بسم الله وانا قاصد سكي مني ما سري دقلي سلك دي غي سما قرنكوي حرني بسم الله وانا قاصد سكي مني ما سري دقلي سلك دي غي سما قرنكوي Somaliland Daha anku sumna qurbaha sanado Runtaba runtaba kasalka ay Runtaba kasalka ay Anki site Yeah.
كبيلاي لما سيمين اكو سحري ودمسي قلي الله ساتري كبيلاي لما سيمين اكو سحري ودمسي قلي This is our Chinese delegation, and this time we come here because we have a 21 factories we will set up here. Thank you so much for the minister come to the airport. Also, thank you so much for DG, director. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Halkan waxaan ku soo dhaweeyeen delegation Chinese ah oo runtii maal qabeyno isugu warshadley ah oo isugu jeer rag iyo dumar taasoo aan wadno process yaani inay dalka indhaindhaayaan u yimaadeen indhaindhaayaan dalka xaaladiisa eegaan maxaanku u